مسؤولين تحس بقاعدة قبل كتوك دير وشير جرايد كو قبتي حفيس كو دا مغالة دا برعو ايا كهاللي كولان شالي قار كميدا قدو مياش حس بيادة قبل كتوك دير لايا شين برا سابكو قبل كتوك دير يغو برا سابكو كودا ليلي انانو شركا كسو عسومين مسؤولين تحس بقاعدة قبل كتوك دير اي والله ياشيو كاليا قدو مياش حس بيادة كل ميا يوضاني إساقوانا برا سابكو شيغي إنو لاشيري قدو مياش سدح حس بقاران قبل كتوك دير runtii oo daba socod aan shalay toole shir saxaafadeed ay si wada jir ah u qabteen maamulka gobolka iyo labada xisbi ee wadan iyo kulmiye runtii waxaan halkan ka sheegaynaa doonaa halka sheegno bara saabka gobolka Togdheer Mr. Ramax waxa uu shirka shiraayid ka sheegay inuu saddex xisbi qaran u yeeray loomana yeedhin oo runtii anaga ee martiqaadkiisuna ma soo gaarin haddii isagu cid u igmaday iyo haddii martiqaad isagu fidiyay toona nama soo gaarin sabab uu noo soo gaari kari waayana ma jirto wuxuu baanu u filaynaa inuu yahay bara saab aan waxa weeye war ka haynin xisbiyada gobolka ka jira taas waxa tilmaamaysa inay warlaane ka hayso aan war ka haynin xafiisyada ka furan iyo maamulada gobolada ee waxa weeye xisbiyada jira waxaan aragnaa inuu yahay barasaab ku barasaab aan dhexdhexaad ahayn inuu yahay barasaab kulmiye inuu yahay kulmiyeena waxa weeye maanta iska eegayo xisbiga wicid gudoomiyaha gobolku waxaanu hayeen wuxuu ka mas-uul yahay saddex xisbi qaran buu dhexu yahay shalayto wuxuu sheegay inuu saddex xisbi qaran buu yeedhay annagana dee wax yeedhitaan ma xafiis baanu leenahay uu haya lambaradeeda qof walba xisbiga uu garanaya xisbiga cadaaladda dareelka uu garanaya inaanu xisbi ogeyn oo gobol ogeyn oo aanu shaqadiisii hayn baan halka ku cadaynayna waxa ku cadaynaysa magaciisa aanu fasilay jibaaxe ama xalliye magaalada gobolka waxa ka jira qallaasa aad iyo aad u badan xisbiyada qaar baa waxaad ku arkaysaa xarumihii dowladdu lahayd ama haddii birihii leerka tahay ama wax kale tahay oo calankii calan xisbi ka laalaado waxa weeye gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha gobolka Ramax shalayto wuxuu qabtay shir jaraayid shirkaas oo uu isugu yeedhay saddexda xisbi qaran baan isugu yeedhay buu yidhi wuxuu isugu yeedhay laba xisbi qaran annagu haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waxaanu nahay xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Soomaaliland waxaanu nahay xisbiga nabadda halkaa waxa nooga muuqataa gudoomiyuhu inuu u yeedhay labadii xisbi dowli gudoomiyaha gobolka ee Ramax baa si bareera hawshaasi ugu barti qaaday xisbiyada wadan iyo kulmiye isagoo iskeen tiray xisbiga cadaaladda daryeelka taasi waxayna tusinaysaa inay tahay inay muujinaysaa dareen ah inuu Ramax aanu ka warqabin gobolka inuu bara saafi ka yahay uu yahay un adigu gudoomiye kaambeyn oo kulmiye soo dirtay waxyaabihii aan uga baranay kulmiye ama ummadda Soomaaliland ay uga baratay kulmiye hadday tahay maamul xumo iyo hadday tahay isku dhufasho shacabba tii unbaa practical loo arkayo aanu aragnaa ummaduna markhaati bay ka tahay meeshan waxa maanta Soomaaliland waxa ka jira saddex xisbi ha ka jireen saddex xisbi waxa weeye laba xisbi muhaafid oo laba xisbi oo dawladda u dhisan waayo anagu saas aanu aragnaa iyo hal xisbi oo mucaarada gobolka Togdheer waa mid ayaan daran maamul mid kii laga qosto baa loo soo diraa ninkii gudoomiyaha uu ahaa ee mas-uulka uu ahaa waa ka maanta xisbi dhan oo qaran oo dastuuriya shaashadda ka saaray marka waxa weeye waan uga fadhinaa anagu xukuumaddu inay jawaab degdega ka bixiso arrinka waa in guddida anshaxa iyo kumishanka doorashooyinku si wada jira ay uga soo saareen jawaab cad xisbiyada wadani iyo kulmiye xafiisyada iyo laamiyada magaalooyinka ay ku taxeen calamada iyadoo aan xilligeedii gaadhin haddii kale sidaan hore u sheegnay waxa cadaanaysa in kulmi buuxda aan lagu qabi karin kumishanka doorashooyinka qaranka mahad cali goodir star tv burco